wararkaaka imaanaya deegaanka Alleybadi ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ay dad shacab ah dil iyo dhaawac ugu geysteen xadka ay wadaagaan Ethiopia iyo Soomaaliland. Ciidamada ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo deegaankaasi ku sugnaa kana tirsan gobolka Gibiley ee Soomaaliland, waxaana ay dileen hal ruux, laba kalena waa ay dhaawaceen. Ciidanka ayaa ka soo galay xuduudka ay wadaagaan Soomaaliland Ethiopia oo ku yaala deegaanka Alleybadi, kadibna waxa ay u soo dhaafeen dhinaca Soomaaliland. Lama garanayo sababta ay ciidamadaasi u soo galeen magaalada si iyo sababta ay rasaasta ugu fureen dadka shacabka ah. Dadka geeriyooda waxaa ku jira wiil dhallinyaro ah oo waxyeeleeshay rasaasta ay ciidamadu ay ridayeen. Wiilka geeriyooda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Naasir Cabdi Aadan, waxaana arrintan xaqiijiyay guddoomiye ku xigeenka xisbiga Wadani Muxuddiin Cabdi Shiil oo warbaahinta la hadlay.